barnaamijka 12aad xilli baana soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliya iyo 12 tooska teenada fasiyooni ee holka doorashada gudoonka golaha shacabka musharaxiinta ayaad ka mid tahay ka waran doorashadan sidee ku la tahay bismillaahir rahmaanir rahiim in maanta maalin taariikh ah waayeen fasiraad qalada laga bixiyay doorasho dadban waayo door sharci waxaa ah heshiis waxaa ah qaanuun waxaa ah dastuur waxaa ah wixii buu dadku heshiiyey waa lagu heshiiyey mar haddii lagu heshiiyeyna lama duri karo taasaa lagu soo baxay taasaa shalay aqalkii sare gudoonkiisa ku doortay taasaana maanta gudoonka aan murashaxiintiisa ka midka ahay aan sugaynaa in lagu doorto xildhibaanada wakiilada shacabka saaxiibaday waxaan leeyahay waajibaadkiina saarna maanta ayaa layska rabaa muwaadin kasta ama mudane kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto aniga maanta waxaan ahay inaan wax doorto layna doorto ayaan u taaganahay marka fadlan fadlan soo socda haddii laysku dayo xitaa in waajibkaaga lagaa xanibo xaq waxaad u leedahay dadku kugu leeyihiin fursadda ilaahay kuu siiyey inaad waajibkooda u gudato saddex jeer afar jeer waa nalka celiyey laakiin waxayba ku fiicnayd inaan hadda kolonyo ku imaano marka alxamdulilaah inta dhiman ilaahay noo dhammaystiro maanta gudoomka golaha shacabka mudanayaasha golaha shacabka soo dhaqaaqa ma kuu gacan haadiyaa haaneedka ma kuu qabtaa hoobaanta ma kuu guraan leeyaa xildhibaan sharafta leh welcome.